ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leenahay cibaadada Allah naga aqbalo insha Allah ta'ala Ramadan Kareem bacda Ramadan marka ugu horeysa waxaan halkaan ka salaamayaa odayaasha nabadoonnada salaadiinta boqorrada siyaasiyiinta saraakiisha iyo aqoonyahanka iyo waxqabadka ka soo qayb galay munaasabadan sharafta iyo qiimaha badan marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan ka bacdi waa la hadlay war ma harin ujeedada gogashana waa la sheegay mar haddii la diiday dalku inuu doorasho aado mar haddii la diiday oo caqabad lagu noqday doorashadii dadbanayd madaxdii saxiixday haddii ayagii ay ka fuli weysay meesha maanta uu dalku aaday go'aanka ay baarlamaanku qaateen xaqiiqada dhabta ah waa go'aan maslaxad ummadda Soomaaliyeed ah waa soo dhaweynaynaa waa taageeraynaa waa bogaadinaynaa waxaan leenahay mar haddii ay ka socon weysay oo intaasoo bilood loo xanibnaa madaxdii saxiixday inay dalku doorasho aado oo ayagu ay ka baqdeen oo kalsooni darro dhexdooda ah waxaa la rabay waa la wada ogyahay Soomaali waa iska wada warqabtaa waxa maanta waddanka yaalla waxay ahayd doorashada dadba nin walba deegaankiisu doorasho ka soo gala qof goobi karaa lama arko waxay ahayd in lagu kalsoonaado wixii shala ay saxiixeen madaxdu in la fuliyo intaasoo jeer oo caqabadaha ka hor yimid intaasaa loo xallinaa haddii hay-addii ugu sarreysay dalka ee baarlamaanku ayadoo ay qaadatay go'aankii in dalka dib loogu celiyo doorashadiisa shacbiga Soomaaliyeed waa soo dhaweynaynaa waa go'aan masiiri ah waana taageeraynaa waana ku faraxsanahay insha Allah guddiga doorashada waxaan leenahay ee heer qaran maanta la idinka rabaa adinka iyo xukuumadda uu ra'iisul wasaare Roble madax ka yahay waqtigaas la idin qabtay in doorasho hufan xalaal ah inaad ku qabataan waa idinka sugaynaa insha Allah ta'ala haddii Ilaahay yiraahdo shacbiga Soomaaliyeedna waxa u soo laabatay wixii ay mudnaayeen oo xaq ay u lahaayeen in qofka ayagu ay rabaan ay doortaan ayay shacbiga Soomaaliyeed u soo laabatay inay gacantooda qofka ayagu ay doonayaan ay ku doortaan ama ay isku dilaan ama qof maslaxadooda wada ay ku doortaan marka baarlamaanka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa meeshaan uma aragno in waqti lagu darsaday ee waxaan u aragnaa maslaxadii ummadda Soomaaliyeed in la fiiriyay sidee wax ku hagaagi karaan xagee la aadi karaa doorashadii lagu heshiiyay oo dadbaneed hadday suurtoobi weysay doorasho qof iyo cod ah in la aado waa soo dhaweynaynaa guddiga doorashada qarankana waxaan leenahay waajibaadkiina guta xukuumaddana waxaan leenahay 3 sano iyo bar ayaa xukuumaddii hore ay u suurtoobi weysay kollay caqabadaha ka hor yimid xukuumaddan hadda jirta waxaan leenahay waqtiga la idin siiyey dalka iyo dadka uga faa'iideeya adinka iyo guddiga doorashadaba beesha caalamkana sida odayaashu ay u baaqeen beesha caalamka waxaan rabnaa dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan waa dal xor ah waa dad nidaam dawladnimo ay ka jirto inay ku ixtiraamaan wixii ay Soomaalidu rabtana ay ku garabsiiyaan intaasaan beesha caalamka codsanaynaa gogosha iyo sida looga soo qayb galay intaba waa ka mahad celinaynaa waa bil Ramadan insha Allah ta'ala aad iyo aad uga mahad celinaynaa waa mahadsantihiin wixii lagu yaqaanay oo wanaag ah oo gogosha ahayd ayay odayaasha wiye maanta soo hormareen uguna hormareen aad iyo aad u soo dhaweynaynaa waxqabadka siyaasiyiinta iyo odayaasha wiye hadee waxay la tahay dadku waa sooman yihiin warka waxaan noo soo gabagabayn doona noo ducayn doona garaadka Itoobiya insha Allah ta'ala garaad ku soo dhawow wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh